kids and clowns for moving. Yigsiga himilada dalkeena ayaa ka tubtisa haysta kirkiya dooga iftimay hawada udugana saqay miraha hoobanta hortay ilaa cirka ku hooray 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 ilaa cirka ku hooray. waxaa safar inoogu yimi ee wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha oo beryahanba safar ku maraayey gobollada bariga maaragtay si uu xogogaal ugu noqdo xaaladda biyaha ee gobol waliba ku sugan yahay. Halkan waxaynu indhaheennana ku aragnay warbixinna kaga dhagaysanay madaxda wakaaladda biyaha ee gobolka Togdheer sidii maaragtay ay u casriyeeyeen biyihii magaalada intii ay joogeen, oo runtii taangiyadii aynu soo aragnay iyo waxqabadkoodii, iyo runtii anigoo jecel halkan inaan ka marxaatay kaco intii aan joogay gobolka inaan maaragtay wax biyola'aani aanay ka dhicin oo aanay soo gaadhin qaylo biyola'aaneed. Waxaan ugu mahadnaqayaa marka hore guud ahaan dee wasiirka wasaaradda, mar labaadkana madaxda gobolka ee biyaha, hadday tahay maareeyaha, hadday tahay ku-xigeenka, hadday tahay suduwaha iyo farsamo yaqaanada, runtii heeganka waa hadhiyo habeen inay maaragtay biyaha ka shaqeeyaan. Waxaan jecel lahay un inagoo isku duuban inaan sidaa maaragtay usii wadno shaqada. Biyuhu waa nolosha dadka, haddii ay biyo la'aani dhacdo qayladu way isu dallumaysaa. Marka runtii waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaanay iminka wax biyo la'aan ama qaylo biyo la'aani aanay gobolka ka jirin. Wixii inaga dhiman ay ka mid yihiin soolarka laga dhawaajiyey iyo waxyaabaha kale u yara baahan fitinkana, insha allah maadaama wasiirkii la joogo iyaguna way qabsoomi doonaan. Maanta waxaa farxad weyn noo ah runtii, anigu halkan ma odhan karo ama waa dhaam ama waa balli, waxaan odhan karo waa haro, haradii yurowe inay duu taagannahay oo biyihii buuxaan oo shaqo wanaagsan laga qabtay. Runtii waxa aan ku ammaanayaa shaqada, marka koowaad wasaaradda horumarinta biyaha oo kormeer badan oo aan soo sameeyey oo degmooyinka gobolka aan ku soo sameeyey, runtii ah wasaaradda maaragtay waajibaadkeedii shaqo sidii loo baahnaa u qabsatay. Mudane wasiir, waxaan jecelahay sida ay ka dhawaajiyeen dadkii iigu horreeyey in ay maaragtay yurowe ay hesho oo ay biyo gaadhaan oo aynu haradan uga faa'iidaysano sidii ay magaalada Biiroowe ay u gaadhi lahaayeen biyo. Waa ognahay waxa looga soo dhaamayaa magaalada Burco ma baahi tiri karto biyaha Burco looga keenaa. Waa magaalo aad u population badan, waa magaaladii aynu kasoo marray dadkiina soo dhoweynaya farihii iyo xadigii lahaa. Innagoo Ilaahay la kaashanayna waxaynu ku dadaali doonaa oo aad dadku hormood noogu noqon doontaa iyo wasaaraddaadu inay hesho yurowe biyo magaaladu ay hesho. Waxaan halkan uga soo jeedinayaa runtii ammaan shirkadda Hirad oo runtii ka mid ah shirkadaha ugu waxtarka badan leh shirkadaha gobolka Togdheer. Intii aanan iman kursiga siyaasiga daanin reer Burca baan ahaa, aad baan shirkadda Hirad iyo waxqabadkeedaba kula socday. Iyo injineer Faarax Xuseen, waxaa qabanaysaanna Ilaahay subxaana wa tacaala ajri iyo xasanaad ay idinka siiyo. Odayga magaaladu wuxuu ka dhawaajiyey waxaan waxqabad ka sugaynaa dowladda uu hogaaminayo mudane Muuse Biix Cabdi, madaxweynaha qaranka. Sidaad ka warqabtaan, dowladdu maanta waxay ku jirtaa gorogoro. Gorogorada waynu garanaynaayo, dee marka jiilaalkiina uu baxay
ولی روب که نسی لغو ترکرای آن و دین وقتی عیده حکم که هیسبه و مدرسه دحبلات یه وحیره این تانه وحیان وحدیر لغو مقام کردم لکن وحکاگو آن سی دوبیدن وقتی کمبی کلو بچری این حال کی این حسب کلمی مرکز رو تر دهی و حکمی مدن این دحونه این قرن که هر احمد حمد حمد سیرایو این حکومت عصب مصبح حنا حال کی ایکسی قاطو وح ایکسی کریسو و ایکسی درتو یا قرن اسمو یاری این آن دبیرایی منن این و آن هم وح ویان این گروی وح ایکمی دهی مره حسب تاجر دو بدن و حرای و كثر عنده تحكمه إن شاء الله بإذن الله بارك وحن كرة لنايا وكرة العالمية تدوينها غير يروي إنا إلى الشدان بيها إنا إلى الشدان مدير يمدوين بق ينمي يجتشوغا ينين مقالة تشوغا بق إلا إلى الشدف إن عروف تلقى إلى عليو إن بيها سوء وبيها نظيفتا وبيها إنو عرفنو وحويا إن هذه الحلق مارك la isaga saaro oo waa astis waa hanti leeyahay gobolka Togdheer oo dhan maanta ilaahay lagu keenay hadii biiraani dhacdo halkaas baa la isugu imanayay.